مناسبة دانو خدع دي حرونتا وسارة دا بيها سوماري لان ايا لغو حساية مارينتا بيها دونكا وحيا هيد حفلة دا كدوان مناسبة دي هوري صواب الله حيدي حالة دا عبارة ده الگا سو شيغيو ميلك لدوان او دالكا ايا حنونكا كورونا فايرس او عالم كي كلا حيري وحكا سو قيب غلايا داد كوبان او كمي دي هاي وسيركا بيها سوماري لان اغا اسمها قودة وسارة دا هرمرينتا بيها قار كميد اغا اسمه واحدة دا يمسولين كلا مناسبة دان حسكا مارينتا بيها ايا هالكوديقه دا سند كاني وحا لوقا طي doorka qiimaha biyaha waa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diirye waan leeyahay de gargaar saar ku jirmay noqoti walaa inala yaa marka qaado lix bilood gudahay ayaynu marka roob ka cabreynaa marka ka cabreynaa muxuu ahaa biyaan inagu ogso jilaalkii inuu sii soo socdo ayayna waxba u sii kaydsanay oo aynu maalinta maalinta ka dambaysa odhanaynaa haya gaar-gaarsaar iyo halana soo gaadho hala isku dayo wasaaraddu intii halkan tiradii ogaasimaha guud ka sheegay haddii ay tahay ceelasha dhaadheer haddii ay tahay dhaabanka iyo haddii ay tahay ceelasha gaagaaban muddadii ay wasaaraddani jirtay 30 sano ee soo dhaafay iyo intii ay dowladan jabuu uu hoggaam garwadeey ka yahay mudan Muuse Biix Cabdi ayuu noo kala sheegay intii la qoday 488 borehole way waxaan u baahanahay kos badan bay nagu tagaan ceelasha gaadheer ee la qodaya tirada laga soo cawday ama laga soo qeyliyay ela sheegay inay ama babki ka xun yahay ama mashiinki ka xun yahay tira yar ma ugu yaraan kala bad hadda gurmadkii waa gaaray oo ceelashii waa loo muxuu ahaa hadduu baba ahaana waa loo geeyay hadduu mashiinku ku xumaadayna waa loo salaxay waa loogu xidhay inta kalena waa wadnaada oo usbuucan haddii la idhaahdo in badan baanu haddii la idhaahdo muxuu wax ka qaban doonaa waxse loo baahan yahay ceelasha dhaadheer koska badan marka hore inagu tagay marlabaadkana gurmadka badan inooga baahan ee mishiinkii waa xumaaday ceelkiiba dubay muxuu ahaa bamkiiba xumaaday leena leeyahay qaabkii aynu uga maarmi lahayn lagama maarmi karo way jirayaa laakiin qaabkii aynu ugala soo dhawaan lahaayeena wixii bedeli lahaa aynu keeni lahayn inaynu ku dadaalaa loo baahan yahay taasoo ah biyaha socda ee dooxyada maraya ee marka hore dusheena ku daayeena waxba kala hadhayn marlabaadkani intee dooxa ku dhacaan wadooyinka inaga burburinaya ee tagaya badda qaabkaynu ugala soo hadlahayn baa loo baahan yahay tiraba ugu yaraan ilaa 18 dhaab uu yahay baanu maaliya muddadii ugu dambeysay inta la qoday dalka gudihiisa koona ilaa koona ah may sugina sanadkan roobkiisaynu eegaynaa haddii la yidhaahdo inay buuxsamaan ay ummadda anfacaan intooda badani waa intii labadii sanadood ee u dambeeyay wasaaradda horumarinta biyo ay samaysay oo u badan miisaaniyadda qaranka budgetka ugu jirtay laga soo saaray la dhameeyay wey hay'aduna wax way ku dareen qaybtoodii waxaan u baahanahay maanta waxa weeye waa kow gurmadkaas aan uga qayb qaadan lahayn oo aan farayo dhammaan hay'adaha hadday international-ka yihiin iyo hadday UN-ta yihiin hadday localka yihiin bas ay uga qayb qaadan lahaayeen bidamska ummadda loo wado ee loo geynayo inay qayb libax ka qaataan inkastoo ay hay-ado badan oo imikaba wadada ku jira oo hawsha qaybtoodii qaatay oo shaqeynaya ay jiraan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Maxamed Xasan Dirir ayaa soo bandhigay qorshayaasha dhinaca ceelasha ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland dadaal nafxur ah ayuu dadkeena iyo dalkeenu galay dowladihii kala dambeeyay ee dalkan soo xukumeyna si nafxur ah ayay ugu dadaaleen inay dadka biyo u helaan haddaan tusaale soo qaato 488 ceel riig oo ceelasha dhaadheera ee qiibahoodu sarreeyo ayaa dalka laga qoday oo ay maanta ka shaqeynayaan 300 ceel in ku dhow ay shaqeynayaan oo maanta laga cabayo waxaa la qoday ilaa iyo 233 ceel oo kuwa yaryar ee soo maaxa ah oo dowliya
كوا برايف أتكاه تدك قطان كم تشرن بقول يلي حيا كنت بانو كقياس نامانتا عيلا شاير يرني اللي قاعد بيو واحد ذلك كشقيا إنك بدن بقول بلي أو وين حد نولدت كينا أيا كبدن لول كينا أيا ولي كبلارن دلال كافرها بدن دد كينا يدل كينو قلن وحن دونيا إن أنت المامو مرحلة دن أبار تاه أي نكشيرنو أو صوب بلاون تي بشي ديسمبر سنة كي هراء أو إمي كمدة صدح بلودا ما أفر بلودا أبار تاس أي تاجنيد أو سيابة كلا دوان أي قبلا ده يدقموين كدل كين وجه تاجنيد أو قاركود دقموين كي يدل كا بشي ديسمبر ببي الآن تلاقي صار شيء isudweyasha wasaaradda biyaha ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo masuuliyiin kale ayaa dhinacooda halkaasii ka hadlay sidoo kale kooxda fanaaniinta Al Aamin Maisho oo hoggaaminayay Abwaan Ahmed Salaban Bidde ayaa halkaasii ku soo bandhigay heeso kala duwan oo ku saabsan biyaha